السلام الله عليكم في نمونا عشان خيارتنا ملك سوى جوكتان كسر دواد أخبار بالجملة يورك يوجد بين الدنيا وكبد عقتة وعن كوي قدونا أخبار بدن أمورها الدنيا وكبد عقتة كسب سنة ديت نقول عصبتا دا وضي فلن سبسكرايب نو صار سيشار جريس عبدين الله وداقا أنا كوب لو نقول أي حلقة غرن كاودن كاسي سبين وسعياري جرانيكا ليرادو إيكار كاسياس وعوكا ليا ليغا كوحدة كبد عقتة الملكي ريال مدريد سيرجيو راموس iyo mustaqbalkiisa niga wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan gibi ahaanba isagu noo isaga tagi doona la soo gootirayo isla markaana sheekooyinka ugu dambeeyay laga qoray waxa leeyahay gabagabo iyo firaaqi ugu dambeeyay ayaa la galay Madrid iyo wiilka waa kala tagayaan wiilba xitaa ninkan wuxuu ka hadlay sida uu jeclaan lahaa inuu markaasii dib u heshiiyaan kubada cagtuna markay u dhalacadayso wiilkan uu sii joogo qalcada Casablanca wuxuu yiri waxaan jeclahay inuu sii joogo ninka maxay yeel wuxuu yiri qasaare weyn ayay noqon doontaa isagu waa mid ka mid ah kuugu fiican dunida kubadda cagta xitaa wuxuu yiri aniga ayaa ah qofka guuldareysan doona maxay yeel hadii uu ka tago Ramos kooxda kubadda cagta Real Madrid maxay yeel isagu waxaan ogaa buu yiri naadigan inuu jecel yahay in markaas isagu cajiib u yahay in kubaddu ay jeceshahay aniguna kubadda aan jecelahay seesa daraaddeed ninka la yiraahdo Sergio Ramos Madrid wax badan buu la soo qabtay buu leeyahay waliba xitaa waxaan rajaynayaa inuu sii joogo buu leeyahay marka go'aanka isaga iyo waliba naadiga buu dhacayaa buu yiri waan fahmayaa buu yiri laakiin haddana waxaan rajaynayaa in wali ay sii mido ahaadaan oo sii joogaan isla markaana aysan kala tagino sababu tilmaamay xitaa markaas ninkii ahaa Toni Kroos ayaa ka hadlay Sergio Ramos wuxuu sheegay isagu lafsadiisa inuu ahaa hogaamiyihii ugu fiicnaa ee isagu waayihiisa aada markaas isagu kabtan usoo noqda war waxaan arkay buu yiri nin kabtana waa la soo ciyaaro kii ugu fiicnaa ogsoon yahay xulka wuxuu kula soo ciyaaray Philip Lahm waa dugtiin dooda ninkan cajiib inuu ahaayo joker uu ahaa marka wuxuu leeyahay ninkii ugu fiicnaa ayaan arkayaa xitaa Kroos sidaas buu isagu qabaa mar uu ka hadlayay xaaladda xidiga Sergio Ramos iyo waliba ninkayo waxa uu isagu sheegay isla markaana shabakada AS mar warkiisa daabacday waxa uu yiri anigu waxaan rajaynayaa in marka ninkan uu sii joogo laakiin ma garan karayo sheekada halka ay marayso laakiin waxaan rajaynayaa ninkan kadib Euro inuu sii joogo waxa uu isagu qabaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid in ninkan sanado kale uu sii joogo karayo saas uu jeclaan lahaa Ramos saaxiib buu yahay buu yiri hogaamiye cajiiba waliba xitaa hogaamiyihii ugu fiicnaa ebid aan la soo ciyaaro buu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Tottenham Spurs ayaa go'aan rasmi ah soo saartay waxaana ay ka hadlaysaa difaaca kooxda kubadda cagta Villarreal laakiin safkooda ka tirsanaa wiilka la yiraahdo Juan Foyth ninka wiil yar oo bubu badan oo safkooda ka tirsan buu ahaa laakiin hadda xoogaa waa soo wanaagsanaaday inta Villarreal ay qaadatay Villarreal ayaa si rasmi ah ula wareegtay markii hore amaahbay uu markaasi ninkan safkeeda ku joogay haddaba Tottenham ayaa soo saartay waxaa lagu sheegay naadiga kubadda cagta ee Tottenham Spurs ninkii Foyth ahaa gibi ahaanba inuu ka tagay isla markaana si joogta isagu ugu biriyo faahfaahin badan lama tilmaamin laakiin waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Tottenham 13 milyan ayaa looga qaatay laacibka 23 jirka safka jaalaha ayuu isagu marayaa kooxda kubadda cagta Villarreal wararkii ugu dambeeyay marka waxay tilmaamayaan wiilkan Villarreal isagu inuu noqonayo inta ka hartay marka waayihiisana halka uu sii joogayo 230 kulan oo xilereedka marka isagu ciyaaray marka soo dhamaaday dhammaan tartamada kala duwan cajiib u ahaa marka leego Cristiano Ronaldo wuxuu ka mid yahay raggii ugu waaweyn ee tartanka taabtay isagoo noqon doona tartanka Euro marka la baaso gaar ahaan tartanka marka uu isagu ciyaaro ninkii ugu daada weynaa ee shan jeer isagu ciyaaro haatan tartan kala duwan 2004 2008 2002 2012 baan ka hadlayaa 2016 iyo midkan oo ah 2020 ama 2020 laakiin la sameynayo 2020 shaxdi ugu daada weynad baa la soo saaray isla markaana shax xoogan baa laga arkay ya liiska marka la eego mana sahalna marka la eego liiskano ragaad ku arkiisa rag cajiib oo dunida laga garanayo Firi Beethoven ayaa markaa ku jira goosha Pepe oo Portugiiska ninka markaas Jellini baa ka mid ah ragga markaa ku jira ugu daada weyna marka la eego Spar Modric Larsson iyo Martinez Van de Ven iyo ninka kale Cristiano waa shaxda ugu daada weyn markaan ka hadlayno xidigaha haatan ka ciyaaraya tartanka Euro ee la baasiyo daqiiqadaha marka hadda muqaalkana daawanaysid marka taas baa la tilmaamayaa rag fara badan baa jira markaas xulka qaranka waddanka Spain inay u soo ciyaareen marka laga hadlayo tartanka Euro hadda laga ciyaarayo Euro iyo midkii kale xitaa koobka dunida laakiin ma ogtahay xidiga Busquets inuu kaliya ka haray jiilkii dahabiga ahaa ee marka xulka qaranka waddanka Spain u keenay koobkii dunida iyo kii Euro waxaad ogtihiin 2010-kii Luis Enrique markaas si weyn
أول سعودة لكن مركز سوق ما هين طب راحوا الكقرن كودن كاسيو ولو كوبك الدنيا ده كوسو جولستين كوفورتا أزو أفريكا هذا بوسكويتس يا نقدي باليري لاعب كي كري كدم بيجيل كي ذهبي كا بي كي واو كتجي راموس لو جوما صدر انترتن كان سيدو كلا بوسكويتس أي سوق مركز مهم هو لكن قريب كمان نقوني كل كجوهري مدام كرانو ولي سوق غابو أو حبسي وجوجر مركز بوسكويتس مركز أحد وحلي هاي وبلغيها بمركز سوق نكعف بعضه ولو جوما صدره لكن وان أركي دونا ومسهل أنا مركز لعجو توبراح الكقرة كودة كفرنسيسكا يولي بتوبراح كلا مركا إسبان يمتك كلا جرمال كا إنجليز كا ومشرحين بالي أفرتوا ده يلا ترتمي كري إسبان صورة قلتها مركا كوب كان إن ملدري كجاران رسميا نادي كوبادا عيت برشلونة وحا اي حلكي كقاضي توبريه كوحدة كوبادا عيت برشلونة رسمي أهان أي بيان لصو صاري برشلونة بي توبريه عنك هاي داد يرا عجيب كانكي الألو أماني حلكي ولا قاضي غارسيا بمنتا وحا وها توبريه كوحدة كوبادا عيت برشلونة برشلونة بي أي سر رسميا ولي بالله فلان الله أركي يضع حلكي لك حيوبي وحلا يا روح ليري غارسيا بمنتا وابا فعنا رجبي كوحدة كاليد مركا ينو ملدر مركا لقا محيطاي محاا كودعاي حال كواسدي سيسبا مالكا وربهين تقاريه وكاها ليانو لكن برشونا بياني صوصار توحي شاكت غارسيو بمنتا كوحدة مدين ولتشو غيس لماركانا جيبيا هامبا كوحدة وكاتغيو وحب بيان كالويري نيكن أدبان وقوم هاد علنينا شاقدي أدكايد عالمي نماذا الله هيد سيدو مركا سيثا قافضة الله هيد ولازم شاقدي سا إسلا ماركانا او احترامي شبكة دا إسبوري ودن كاسبين وحي شاكت مركا نيكن inu ka baxay kooxda kubada cagta Barcelona waliba xitaa waxa laga yaaba ninka la yiraahdo Sergio Bajuen ninka isagu inuu bedelo ninkan booska Bementa isagu galo marka Garcia Bementa kooxdu waa kala kiciyo ogsoono daayiradu wuxuu ka dhigay koox ajeeb oo dagaalamaysa wax badan sameyn kareysa marka Garcia Bementa waa ka tagi doona kooxda kubada cagta ee iyadu marka Barcelona رسمي أهان وحا لو عدية نينكي محمد صلاح لاعب كو غوفي عن بريمير ليج و كو غولي سانيا Professional Football Association ayaa waxay soo dhigay martooda rasmiga ah ee marka Twitter ka ay ku leeyihiin laacibka Mohamed Salah oo isagu la boqrayo hadaba codaynta jamaahiirta waxa jirta cod la yiraahdo abaalmarin ay bixiso codka marka taageerayaasha ay bixiyaan ba jira Funny Player ayaa of the year la yiraahdaa marka iyaga lagu bixiyo codkooda abaalmarinta marka sanadka 2020 ka maxleereedka laacibki ugu fiicnaa uu codeeyo la yiri umay codayn Diaz wala hatta De Bruyne wala Niki Bruno aha wala xiddi kale laakiin waxa loo codayay taageerayaasha marka abaalmarinta ay bixiyaan ay markaas codadkooda lagu bixiyo ayaa marka waxa la seenay Mohamed Salah laacibka ugu fiican sasbu ugu guuleysanay marka taageerayaasha abaalmarintoodu waxa qaadanaya ninkii ahaa Mohamed Salah qoriyaash iyo lagu kala tagay abaalmarinadii kale sasba lagu kala baxay marka leego marka waa ka rag fara badan ba marka dunida kubada cagta laga doonayaa mana sahlana marka leego waqtiga hadda la joogay inaad qaadato xidig ha noqdo markaasi weeriyahan ha noqdo marka tababare laakiin sanadkan tababareyaasha ayaa dhaqdhaqaaqood aad u socdaa nadiga kubada cagta Spurs waxay qaadanaysaa tababaraha kooxda kubada cagta Roma ka tagay ee bedelay ninkii markaasi Mourinho ahaa macnaha Mourinho xaggu kasoo bedelay Mourinho ba halka aaday halkan buu isagu imanayaa nadiga kubada cagta ee iyadoo marka Roma tababareedii hore ninkii Paolo Fonseca laba sano heshiis ayuu u ogolaaday kooxda kubada cagta Spurs Daniel Levy wuu heshiin balay oo lagu dhawaaqayaa si Mourinho u bedelo maadaama Mourinho uu doomaray shaqadiisi qadartu waxay keentay marka isaguna la soo doomaro marka Tottenham isagu yimaado Fonseca laba sano heshiis ayaa leeyahay kooxda kubada cagta wasiinaya Spurs labada sano soo aadana kooxda uu joogi doona heshiiska waa lagu dhawaaqayaa balay sabab la timaamay wararkii ugu dambeeyay ee leeyeen nadiga kubada cagta ee markaas iyadu Liverpool wiilka isagu ciyaara ninka la yiraahdo Sadio Mane waxa uu isagu la kulmay marka madaxweynaha dalka Senegal madaxweynaha dalka Senegal ayuu isagu la kulmay balse kulanay wada qaateen isla markaana waxa laga hadlayay sidii marka mashruuc dhanka isbitaal xoogan marka wadanka laga dhisayo oo ku lug leeyahay ninkii ahaa Mane in marka ninkan door weyn u dhisi doono Mane ka hor wadankiisa uu ka dhisayaa isbitaal marka waa dadaalayaayo qofka marka wadaniga waxay tahay banaanka lacagta kasoo shaqeysaa laakiin wadankaaga burburin gurigaaga burburin adigu
marka maane waa ka nadiga kubada cagta iyadu Atletic Madrid waxay garaacaysaa Liverpool waxayna ku garaacaysaa ninkii aha Rodrigo De Paul. Rodrigo De Paul waa dugtiin waa laacib xulka qaranka waddanka Argentina isagu ah naadiyo dhowraba doonaya rabo wiilkan inay qaataan nadiga kubada cagta ee Atletic Madrid ayaa hadda diyaar u ah baaliye 40 milyan ayaana suuragala iyagu inay ka geeyaan wiilkan hadaba nadiga yudunay buu ka tirsan wiilka waa laacib cajiib ah horumar weyn sameeyay tan intii uu joogay kooxdaasi hadaba Liverpool ayaa doonaysa tan iyo bilowga xilareedka isla markaan la tilmaamayay aad bayna markaasi safka Klopp inay geeyaan u doonayeen laakiin maamulka Reds Atletico baa doonaysa dhaqaale ahaan ma tartami karaano kuwan waa bixinayaan beesadu markaas aan ku ma soo dhicin lacagta lidin waa bixinayaan iyagu nadii kubada cagta Atletico Madrid marka Atletico dhibaato badan kuma qabayso baa la yiri Nico Rodrigo De Paul inay qaadato 20 milyan ayaa markii hore ba xidiga Nuno Perez iyagu ku doonayeen laakiin hadda waxay 40 milyan ka bixin doonaan Nico Rodrigo De Paul saas baa la timaamay wararkii ugu dambeeyay nadii kubada cagta Manchester United waxaa laga soo diiday ninkii Kieran Trippier ahaa Kieran Trippier waxaa loo sheegay in iyagu hadii nadii kubada cagta United la siinayo 40 milyan marka iyagu ay bixiyaan Kieran Trippier 40 milyan lagu leeyahay adiga 40 milyan intee meesha dhulka ma laga soo qaaday baa sawaa Atletico sawaa xawdin dadkan dhulka sawaa ha 40 milyan Kieran Trippier haduu joogo ma xidiga kale meeqa lagu kala iibsanaa marka saane marka meeqa lagu iibsanaa waa dugtiin waa riyaan garaba akunti afar milyan si wax uu dii marka nadii Atletico marka warkeedu waa ka Chelsea ayaa doonaysa marka ninka la yiraahdo Orkan Kuku ninkan waxa uu isagu ciyaaraa kooxda kubadda cagta Feyenoord nadiga Arsenal baa muddo raadinaysay Roma baa lagu sheegay hadda nadiga kubadda cagta Chelsea waa doonaysa weliba xitaa waxaa la yiraahdaa nadiga kubadda cagta Chelsea ninkii Didier Drogba ahaa isagu in marka uu mucjisada Feyenoord uu keeno garoon kooxda kubadda cagta Chelsea buu ka shaqeynayaa Chelsea garoonkeeda inuu keeno buu ka shaqeynayaa baa leeyahay wiilka wiil cajiib oo mustaqbal leh aad buuna u fiican yahay marka la eego tayadiisa maxuma marka la eego marka waan arki doonaa hadii Chelsea ku guuleysan karayso mucjisada Feyenoord inay keeni karayso garoonkeeda mana sahla marka la eego marka warar badan oo suuqa bay noo soo socdo xubinta labaad baa ku daawan doontaan warar aad u xiiso badan iyo waliba ciyaarihii baa marka falanqayn doonaa maxay yeelay ciyaarta xiisaha badan ee Talyaaniga iyo waliba ama sahlan ciyaar aad u xiiso badan oo si weyn loo wada sugayo ayay noqon doontaa waliba xitaa absolutely unbelievable koowaad ee wararkeena waa naga intaa marka xubinta labaad baan ku kulmi doonaa salaamu min allahi calaykum.